kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkan waa telefishinka universal studio ee magaalada muqdisho ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka 8 ka mid ah xisaabta siyaasadda dalka ayaa si ku meel gaar ah maanta loo aqoonsaday munaasabadii lagu aqoonsanayay waxa goobjoog ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya maamulka galmudug iyo ka dhahalo sunna ayaa heshiis waxay ku kala saxiixdeen magaalada Djibouti ee dalka Djibouti muddo wada hadalla halkaasii uga socday labadaas dhinac xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Jubaland ayaa cambaareeyay duqeyn dad rayid ah ay ku waxyeeloobeen oo la sheegay inay geysteen diyaaradaha dalka Mareykanka oo ka dhacay qayb ka mid ah gobolka Jubada Hoose iyo maalinta naafada adduunka oo laga xusay qayb ka mid ah Soomaaliya akhbaaraadka dibadana waxaa ka mid noqon doona xulufada Saudiga oo soo dhaweeyay Cali Cabdalla Saalax oo ka soo horjeestay xuutiyiinta u diyaar garoobay qodobadaasi oo faahfaahsan goor dhow waxaan idin la socodsiin doonaa anoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle mar kale kulanti wanaagsan isku soo noqod wanaagsan daawadayaal warkiyo dhan 8 ka mid ah xisaabta siyaasadda dalka ayaa maanta si ku meel gaar ah loo aqoonsaday munaasabadii xisaabtaasi lagu aqoonsanayay waxa goobjoog ahaa gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari sidoo ku waramayay wariyaheena Cabdiciis Ibrahim Axmed guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa si ku meel gaar ah u aqoonsaday qaar ka mid ah xisaabta siyaasadda ee dalka ka jira 8 ka mid ah xisbiyada siyaasadeed oo qaarkood xildhibaano baarlamaanka ay leeyihiin ayaa si ku meel gaar ah loo siiyay shahaadooyinkoodii aqoonsiga munaasabadaasina waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Soomaaliya Xaliimo Ismaaciil Ibraahin Xaliimo Yare gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa sharaxaad ka bixisay aqoonsiga xubna ka mid ah axsaabta siyaasadda ee dalka Soomaaliya si doorasho loo sameeyo dadkii wax dooran lahaa oo is dooran lahaa in la helo cod bixiye diiwaan gelsan inaan helno oo wax doorto inaan helno ayada aad muhiim u ah asagana waa haysanaa dadkii codeynaya waa sheegnay dadka codeynaya ayay u codeynayaan markuu ujeedin xisbigu laftaba uu yahay doorashada waana mid aan maanta u fadhino inaan xisbiyo sharciyeyno si doorasho loo galo waxaa tilaaba tilaaba ugu soconaa xubnaha axsaabta ee aqoonsiga ku meel gaarka ah la siiyey ayaa dhankooda tilmaamay muhiimadda ay leedahay in nidaamka axsaabta lagu howlgeliyo dalka maanta waa maalin farxad leh oo qiimo leh waa maalin dhulkeenna uu horumar sameeyey taariikha waa maalin aad iyo aad loogu baahnaa si aynu uga gudubno dhibaatooyinka inaga haysta qabyaaladka Ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa tilmaamay in dowladda doorashadeedii madaxda qaranka ballanqaadkoodii oo ahaa in axsaabta wax lagu soo dooran doono sanadka 2022-ka taasina tilmaamteeda ay muuqanayso waa tallaabo hore aynu u qaadnay oo ka turjumaysa ballanqaadkii madaxweynaha ku talagalkii madaxweynaha lagu doortay golaha shacabka Soomaaliyeed iyo aqalka sare ku doorteen ku talagalkii iyo ujeedooyinkii xukuumadda ee ahaa sanadka 2021 in aynu suurto gelinno hirgelinno doorashada hal qof iyo hal cod iyadoo aynu ku xisaabtamayno xisbiya siyaasadeed oo madax bannaan guushaas aynu soo halgamaynay iyo geeddi socodka daahfurkiisii maanta Ilaahay waa inagu simay waa naga u wada joogna ugu dambeyn gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Maxamed Cismaan Jawaari ayaa aqoonsiga qaar ka mid ah nidaamka axsaabta siyaasadeed ka dhawaajiyay inay tahay xilli loo baahan yahay mudanayaal marka aan isweydiino axsaabta siyaasadeed maxaanu ka doonaynaa jiilka aniga aan ka mid ahay 70 jir baan ahay xaggaan u dhaafay markaanu dhalinyarayn waxaana soo barbaariyay axsaabta siyaasadeed annagoo iskool elementaara dhiganayna ayay noo iman jireen oo ayna oran jireen madaxdi beryaatihiin dalku waa in la mideeya shanta soomaali waa in la mideeya ilaa aakhiri mudanayaal axsaabta siyaasadeed maanta ubaahan dhalinyaradayna maanta ay uga baahan tahay in axsaabta siyaasadeed ay noqdaan dugsiyadii lagu abuuraayay muwaadiniinta soomaaliyeed wadaninimo loogu abuuri lahaa maanta axsaab siyaasadeed bay ka jiraan marka axsaabta siyaasadeed maanta oo marta ururadan oo hadda himiladooda ay tahay inay u toogahay inay xisbi siyaasadeed noqdaan
waa lagama maarmaan inay sameeyaan garab dhalinyaro, waa lagama maarmaan inay sameeyaan garab haween, waa lagama maarmaan inay sameeyaan garab waxbarasho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho. maamulka galmudug ee kan ahlo sunna wal jamaaca ayaa heshiis waxay ku wada gaareen magaalada D Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti muddo wada hadalla oo halkaasi uga socday dhinacyadaasi, siduu warkan ku soo warramayo wariyaheen Axmed Cabdikariin oo ku sugan Jabuuti. maamulka galmudug iyo kan ahlo sunna wal jamaaca oo maalmahan wada hadalla uga socdeen waddanka Jabuuti ayaa maanta si rasmi ah u kala saxiixday heshiis labada dhinac dhexmaray. heshiiskan dhexmaray labada dhinac ayaa waxaa kala saxiixday madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Ducaale Geel Laxaaf iyo madaxweynaha maamulka gobollada dhexe ahlu sunna wal jamaaca Sheekh Maxamed Shaakir. kadib wada hadallo dhowr maalmood qaatay, labada dhinac waxay ku guuleysteen inay soo gebagabeeyaan ismariwaagii u dhexeeyey mas-uuliyiinta labada dhinac. madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Ducaale gobollada dhexe ahlu sunna wal jamaaca Sheekh Maxamed Shaakir ayaa munaasabadii heshiiska ku kala saxiixday warbaahinta la hadlay. mas-uuliyiinta labada dhinac maamulka galmudug iyo ahlu sunna wal jamaaca ayaa kadib markii heshiiskaas wada galeen waxaa guriga madaxtooyada waddanka Jabuuti ku qaabilay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudan Cismaaciil Cumar Gelle. kulankaasi kadib ayayna warbaahinta tafaasiil ka siiyeen waxyaabihii madaxweynahaasi la soo qaadeen. iyo hadda wax kale oo madaxweynaha waxaan ugu nimis salaan sharaf, waanu soo salaanay madaxweynaha, waana ka wada hadallay arrimaha in gacana la siiyo ciidamada iyo tababaradooda iyo wixii lakari kare laga siiyo. wax kaloo badanna oo hoosena waa jiraan, laakiin hadda halka sheegi maayo waxa weeye heshiiska waxaad ogtahay waqti dheer meesha ma aanan joogin, waqti gaabanaan joognay, safgarad fiican ayaana ka dhacay meesha. heshiis aad iyo aad yacni looga fakaray ayaa meesha ka dhacay, khaasatan haddii aan nahay annagu maamulka gobollada dhexe. runtii tanaasulaan muujinay, waxaanu u muujinay shacabkeen shacabkeenna ayaan u muujinay, waxaana rajaynaynaa biidni illaahi alkariim inay isku meel u jeestaan lana una midooban cadowgooda. maamulka galmudug iyo ahlu sunna wal jamaaca ayaa munaasabadda heshiiska ku kala saxiixdeen waxay ka sheegeen in waxyaabihi ay ku heshiiyeen oo faahfaahsan kadib markay waddanka dib ugu laabtaan ay warbaahinta u sheegi doonaan. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti. wararka la xiriira dalka Jabuuti ayaynu ku guda jirnaa. ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay arrimaha farshaxanka iyo sidoo kale hidaha dhaqanka dalkaasi Jabuuti oo ay soo qabanqaabiyeen ganacsato Jabuutiyaan oo halkaasi ku sugan, siduu ku soo warramayo mar kale Cabdikariin Axmed Cabdikariin oo Jabuuti jooga. ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa maanta furay carwo ganacsi oo lagu qabtay caasimadda waddanka Jabuuti. carwadan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya shirkada dhinaca ganacsiga ka shaqeeya iyo ganacsato kuwaasi oo ka kala yimid gobolka Geeska Afrika iyo weliba qaybo kala duwan oo ka mid a caalamka. shirkadaha dhinaca ganacsiga ka shaqeeya waddanka Jabuuti iyo ganacsatada waddankaasi ayaa waxay ku soo bandhigayaan carwadan fursadaha ganacsi ee waddankooda ka bannaan iyo weliba wax soo saarka waddankaasi. bandhigan ama carwadan oo soo qabanqaabiya guriga ganacsiga waddanka Jabuuti ayaa socon doonta muddo shan cisho ah, waxaana muddadaasi ay shirkadaha kala duwan ee waddanka Jabuuti ee dhinaca ganacsiga ka shaqeeya ku soo bandhigi doonaan waxqabadka shirkadahaasi iyo weliba wax soo saarka waddanka Jabuuti si ay shirkadaha caalamiga ah ee ka qayb qaadanaya carwadaasi ugu soo bandhigaan waxyaabaha waddankoodu hodanka ku yahay ama soo saaro. waxaana sidoo kale carwadaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka ee qoomiyadaha kala duwan ee waddanka Jabuuti. furitaankii munaasabaddaasi kadib ayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga waddanka Jabuuti oo xaruntaasi uu madaxda u yahay soo qabanqaabisay bandhigani ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey. waxa weeyaan carwadii ugu horreysay Jabuuti ka dhacda, waxaanan rajaynaynaa inay dadka reer Jabuutiya rag iyo dumar ciroolii cananug ay ka soo qayb galaan. shirkadaha adduunyada ka yimiday iyo shirkadaha Jabuuti degan, gaar ahaan kuwa wax soo saara, kuwa wax iibsha, kuwa wax soo waarida ee dibadda ka keena, ayaan isugu keennay, iyo dhaqankeennii, dadkii dhaqanka iibinayay, farshaxanka iibinayay. waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay si fiican noogu dhacdo. saaka waa ninkii arkayo si fiican bay noogu bilaabatay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay Khamiista inuu si fiican oo nabad ah oo xasiloon ay noogu dhacdo. dadkuna waxaan ka arkaynaa sidaan u arkayo imka reenreen iyo wacnaan dadka soo jiidanaysa oo aan isleenahay waxbay ku soo kordhin karaysaa waddanka,
siyaasadda madaxweynahana garab galeysa. Sidoo kale waxaan iyana wax ka weydiinay dareenkooda qaar ka mid ah shirkadihii ka qayb qaadanaya bandhigaasi dhinaca ganacsiga. East Africa Bank waa baan islaamiya, waa baan local ah ama maxalliya, waxyaalaha u daneeyo ama uu ka qayb galo waxaa ka mid ah in taageerada bulshada qaybaheeda kala duwan, qaybta maalgelin u baahan iska soo celin karaysanada uu maalgeliya, qaybta yarna wixii uu la qaban karayo iyo la qabtaa oo itaalkeeda ayuu kor soo qaadaa. Sidoo kale in waxa kale uu ka qayb galaa adeega bulshada ayuu ka qayb galaa, sida jimciyadaha iyo asociationyada sponsor buu sameeyaa in ciddii maaragtay dhalinta wax qiina qabsato doonaysa. Ka socdaa Zeyn Cabdi Axmed baa la yiraahdaa, waxaan ka socdaa shirkadda Cabinet Ashilbi Jibuuti. Waxaan ku xidhannahay Ashilbi International baan ku xidhannahay, kulkaa waxaan ku shaqaleynay, waxaan ku takhasusnay xisaabiyeenka xisaabaha ahaata, audita ahaata, fiscalite ahaata. Waxaa li wuxuu dhubaantiin shirkadda ku xidhantay waxaan weyyaxayna weydiistaan waa ka sawan qabanaa walaal. Ahmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa cambaareeyay duqeyn la sheegay inay ku dhinteen dad rayid ah oo fuliyay diyaaradaha dalka Mareykanka. Xildhibaanadaasi ayaa waxay booqdeen qaar ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay oo lasoo gaarsiiyey magaalada Kismaayo. Mascuud Cabdullaahi oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa warkan inoo soo diray. Droneska ee Mareykanka ayaa duqeymo ka fuliyay deegaano hoos imaada degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Duqeymahan waxaa ku dhaawacmay dad rayid ah oo ku sugnaa meelaha ay duqeeyeen diyaaradaha droneska ee Mareykanka. Cisbitaalka degmada Kismaayo ayaa waxaa maanta lasoo gaarsiiyey qaar ka mid a dadkii ku soo dhaawacmay duqeymahaasi, waxaana cisbitaalka booqday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayagoo diyaaraduhu Mareykanku ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaano hoos imaada degmada Afmadow, kuwaas oo dad rayida ay wax ku noqdeen. Xildhibaanadu waxay ka codsadeen saaxiibada Soomaaliya sida Mareykanka inay iska ilaaliyaan meelaha ay duqeynayaan islamarkaana aan shacabka Soomaaliyeed dhibaato loo geysanin. Jubbaland waxaanu maanta soo booqanay dad shacab ah oo rayid ah oo Soomaali ah oo ay diyaaradaha Mareykanka ee droneska ay ku waxyeeleeyeen meel degmada Afmadow u jirta 12 kilomitir, saddexda qof baareenno falkii waxashnimada lahaa maartay waxyeeleeyay ina waxyeeleeyeen diyaaradaha droneska ah. Dadkan oo sida xildhibaankii hore u sheegay waraabis oo u jirto 18 kilomitir magaalada Afmadow lagu duqeeyey, markaas iyagoo ayagoo ka caraabay magaalada Afmadow una caraabay deegaankooda, waa adeeg ay ka soo doonteen magaalada iyagoo soo raadsaday ee noqdeen. Saacaddii la duqeeyeyna ay ahayd 5 saacab yaqaano, oo waqti dambe ah runtii oo u dhowdaas akhbarkii lagu duqeeyey halkaas loo sheegeen 2 gantaal in lagu dhuftay. Gantaalkii hore lala waayey, gantaalkii dambena lala helay iyagoo 4 qofa, 2 dumar, saddexdoodii kalena 1 dumar iyo 2 ragna ee dhaawacyo ka soo gaareen oo aad maarata halis u ah. Kow, Jamaala Xaaji Dhuubow waa 4 jir ah, waa qof dumar ah, dhibaatada ka soo gaartay gacanta bidixda oo hilibkii muruqii goosatay iyo lugta bidixda oo ay ka dhex baxday firirka ilaa ay sinta kale uga dhex baxday. Runtii aad u tabaaleysan oo dhibaatada ugu weyn ay soo gaartay ee taayada oo firirkii gantaalkii ee soo tuuray uu dhibaatka dhibka u geystay. Labo, Dhibane Cabdi Xasan Filiir oo 45 jir ah, oo isagana fiririya ay ku jiraan jirkiisa oo gantaalkii ka yimid isagana ku dhacay. Saddex, Nuur Cabdi Xasan oo 57 jir ah, isagana ah muxuu ahaa ka soo gaaray firiro dhabarkana firir kaga jiro, raajooyinkiina aad intusna daawateen gacmahana firir ka galeen, raajadana ay tustay firiro inay ku jiraan jirkiisa laakiin loo sheegay dhakhaatiirta yiraahdeen hadda lagama saari karo, firiradana aad bay u fog yihiin. Suud Cabdullaahi, Aadan TV-ga Universal, magaalada Kismaayo. Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay munaasabad lagu weyneynayay maalinta naafada adduunka. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya warkan. 3 bisha December sanad walba waxaa daafaha adduunyada lagu qabtaa xaflada lagu weyneynayo maalinta caalamiga ah ee dadka naafada ah ama baahiyaha kala duwan qaba. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay xaflad ay ka qayb galayeen xubno ka tirsan golaha xukuumadda, ururada naafada qaranka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho.
حفلدان لغو حسيي سدح ذا بيشا ديزمبر وحاسي وذا جرأة أسوق بنقابيي وزارد ده وينك حكومة ده صوماليا أو كاشانيسي وزارد ده شاقة ده إيا أرمها بلشدة حكومة ده دالكا محمد عبد السلام ديري أو كوهال ليي مقع عددك نافضة أه إيا حفلدان كاقيب قلي أيا كوه رمي باهيها أي قبان إيا وحايو قباهيهين بلشدة أي كود إحنو ليهين وإن أهل نمركا نافني وضا لغا بحو بلشو نعاوز إن أهلنا دولت نعاوز إن أهلنا إن أوي أن إيشاك أهلنا وذجر إن أهلنا أوكي مركا وحن رأى سيمبالي وحن أباحنا إن شاء الله تعالى إن أجارنا وحويان إن تستوركا ونغضو تستور نسيو إكوالتي نسيو تستور أنك أهلنا عدالة ناكو مارت إيشيغ الكهلو تستور نسيكرو إيشيغ حقوق دقالو ميت دخل ميت بلشقين تبا أجاسمها قد وزارة هوين كأي حقوق دا آذنها حكومة دا صوماليا دكتر ديق سليبان يوسف أي دنكي سعبري أهمية دا أيمان تكدقان تهاي إن لقبتو حفلة لقوينين أيو سدح دا بشا ديزمبر معلمتني مهمة دا عيلي دا وحوين إنا نسحسوسينو حقوق دا أساسيكا إن أوليهين دكا واحدة قاركار أدان مانت بقالة دا حمر أما دقانة دا صوماليا دا أتصاب بوقتو waxaad arkaysaa deegaanada badan ee dhismooyin badan oo ka socda cusub iyadoo dhismooyinkii horena dayactir lagu hayo haddana marka aad eegtid dhismaha socda iyo mashruucyada socoto kama turjubayso mid baaragtay daboolaysa baahida dadka baahida gaarka ah taasna mid la qaadan karo maaha waana mid u baahan in isbeddel lagu sameeyo وزيرك وزارة هوينك أي حقوق آذنها حكومة الصومالية ديقى ياسين حاجي يوسف حفلة دان صوحي دي وحي تلمانتي إني ديها الأوتهاين وحكا قباتو باهي والبؤوسو وچهدا دادك نافضة أح إيكور نقن مقالة مقدشو إيقود هان صومالية وحان إذين بلقادة يا باهي ديه سيدة أشهدتين إنا إذن كوكربتها المعنو وح الله وحي معركتي أنا قد لنا عينا كحيران أو معركتي ميل ألا ميشانا الباب هو قراءة كرنانا إنا نصوبينو شروع عكا هذا الشارو واي حق هدو مقيا الشروع أيام معركة الهكتة وعرون إن هي أد كرنا واجسان هي أد داسنا وحان آمن سنة هاي وزارة دي هو شقضو دي قبنا يحضرنا أدكا أو معركة إنو سن بصيرة كلي إنا سنقوني عبد الرحمن كلي سنقوني لكن أي نقطو هي أدي معركتي أنا قرشن صار اللي هي حقوق دين الرادي اللي هي عمر محمد سومنة يونيفرسال تي في مقدشو إن عكلنا مناسبة تاسلم يده أو لجو حسين مال إنترنافد أدون كأي لجو قبته مجال ده مقدشة عاصمة الصومالية مناسبة داسي وحاكة قب جلي مسؤولين كتر سنة دولة ده فدرال كصومالية عبد العزيز إبراهيم محمد أوكي يا مركلة ففهمتن إنه إيجي Soomaaliya oo ka mid ah dalalka ay ku dhibaateysan yihiin dadka aan lixaadkooda dhameystirneen isla markaana ay ku soo kordhayaan dadka waxyeelada kala duwan ku naafoobaya ayaa maanta u dabal degtay maalinta naafada adduunka ee 3 December waxaana munaasabada lagu xusayay maalintaasi soo qaban qaabisay Rajaqad Foundation waxaana ka qayb galay xildhibaano wasiirro iyo dadka aan lixaadkooda u dhameystirneen ee qaybaha bulshada xubnaha dadka maalintooda loogu dabaaldegayay magaalada Muqdisho ayaa madasha ku soo bandhigay baahiyaha gaarka ah oo ay qabaan waxana ay si dareen leh cod dheer dowladda iyo caalamka ugu baaqeen in loo gurmado dadka aan lixaadkooda dhameystirneyn afkayga waxba geli karo dharkayga ma qaba ma xidhan karo waxaan u baahan wax qabad in la i caawiyo suubbaan naafoo dhan waanu soo istaagay ariga naafada ninki gacmale gacmowleha soomaa ninki lugdhutaa lugaha ka go-an lugna waa ku dhutaa soomaa war anugu maxaan ku qaban karaa walaa xildhibaan walaa barrabaan wasaare duqa magaalada jaabeelkoo no way isku dhaa jirnaa waxaan codsanayaa oon dowladda ka codsanayaa iyo inta xibnaha ah oo waxaa iyo walaa naafo in dadkan burburka oo uraha la kuwada ku tubaayo oo dabada ku siqaayo xubnaha guddiga xuquuqul insaanka
baarlamaanka Soomaaliya kan arrimaha bulshada iyo difaaca iyo xubno kale ayaa hadalla dareen ka muuqda uga hadlay baahiyaha gaarka oo ay qabaan dad marka anagu haddii aanahay baarlamaankii khaasatan waxaan ugu baaqayaa dowladda inay dadka waxaana lagu dadejin karaa in loo sameeyo wasiirka naafada in loo sameeyo loona magacaabo baa lagu dadejin karaa maxaa yeelay haddii aan la helin dad u shaqeeya oo wasaarad u taagan oo u shaqeysa haddii aan la helin dadkan waxa weeyaan siday tahay looguma dhammayn karo waxay u baahan yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Saalax Armaan ayaa ka dhawaajiyey in dowladda ay ka soo dhicin doonaan xuquuqda dadka aan lixaadkooda dhammaystirneen dadka baahiyaha gaarka qabo waa in il gooni ah lagu firshaa waa in si gooni ah looga taxadaraa waxaan u malaynaa waddankan isbeddel badanaa ku imaan doono qiiqa uu ka dhawaajiyey waxaan u malaynaa roob badanaa noo do'i doono amni waa heli doonaa haddaan adiga idii horumarsiino laakiin adiga horumarsiino dadkii lixda lixaad qaba uu socon karay markaan qof aan ka horumarsiino wax badanaa annagaanu arki doonaa Cabdiciis Ibraahim Maxamed Okey TV Universal magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta booqday garoonka diyaaradaha garoonka kubadda cagta ee Banaadir ee magaalada Muqdisho iyadoo garoonkaasi u diyaar garoobayo martigelinta tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo kan gobolka Banaadir wariyaheena Qatar Cabdicali ayaa ka waramay sawirkan wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Qadiij Qatay garoonka istaadi iyo Banaadir oo dayactir mudooyinkani lagu waday kaasoo dhawaan lagu qaban doono ciyaaraha maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir wasiirka ayaa booqashadiisa waxaa ku weelinayay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waxaana saxaafadda garoonka gudihiisa kula hadashay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Qadiija Maxamed Diiriye waxaa jira culaysyo fara badan oo saaran intii muddadii tartanka ay u diyaar garoobayeen dhammaan shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ciyaartaas ku jirtay tababarka waqtigii intaas u dheeraaday ayaan horaa dib u dhac oo dhacay haddana mar kale inaan la samayn karin marka waa naga go'an tahay aniga wasiir ku-xig agaasmayaasha waaxyaha iyo la taliyaasha wasaaradda in waqtigeedii la qabto hal la qabta ah ay dhacdo maadaama culayskaas faraha badan uu wada saaran yahay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaan aad xiriirka kubadda cagta qaranka Soomaaliyeed oo si weyn dhinaca farsamada hawshan baaxadda uu ku leeyahay ka sugu mid tahay inay naga aqbalaan garoonkii dayactirkiisii oo maadaama ay si gaar ah ay gacanta ugu hayaan laguna og yahay intii burburku jirayna ay gacanta ku hayeen loo sameynayo maalintaas xiriir u leh isaga ayaa sameynaya wasaaradda goobjooge ka ahaanaysa dabcan gobolka Banaadir iyo waa meesha markaas iska leh ayaa number one ah ciddii marka isku aadka kooxaha kusoo bixi doonto qorituurkay kusoo bixi doontaa idinkaa goobjooga oo dadka Soomaaliyeed Cabdicali telefishinkaynu feersal magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadir ayaa hirgeliyey xafiiska adeegyada oo markii ugu horeysay dowladda hoose ay yeelanayso adeegan sidoo ku waramayo wariyaheena Noor Maxamed Cali gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa si rasmi ah xariga uga jaray xafiiska adeegyada oo uu maamulka gobolka Banaadir soo kordhiyey xaruntiisa dhexana ay noqonayso aqalka dowladda hoose ee Xamar xafiiskan waa mid ku shaqeyn doona hannaanka casriga ah ee tiknoolajiyadda horumartay adeegyada uu qaban doonana waxaa warbaahinta la wadaagay duqa Muqdisho Taabid sida aan la soconno adeeggaas maanta aan qabanayno oo aan maanta daah fureyno waxaan ka furnay headquarterka ama xarunta aqalka dowladda hoose oo maanta aan ka diiwaangelinay adeeggaasoo laba qaybood kala ah qaybta koowaad oo ah in mudnaanta marka ugu horreysa laga siiyey maamulka dowladda iyo dadka ganacsada aan ugu baaqi doono iyagana
in mudnaanta koowaad la siiyo dadka baahiyaha gaarka qabo oo ay heli karaan xafiis ee adeega loogu qabto oo adeega ay ka soo qaataan. Talabaadna waxay tahay dadka kale ayagana inay xafiis oo qaybta hoose u daadegi karaan oo adeega looga soo samayn karo. Maanta meesha aan ka daahfurnay waa xarunta aqalka dowladda hoose ee Muqdisho, waxaana u daadejin doonaa uu adeegan gaari doonaa 17 degme ee gobolka Banaadir oo dhan ayaa adeegan sidan looga qaadan doonaa insha allahu tacaala. waxyaabaha adeega muhiimka uu ku yahay waxay tahay adeegyadii maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose xamar uu qaban jiray oo ahaa adeeg ku salaysan dokumentiyada ama waraaqadaha ayaa maanta waxaan u bedelnay inuu noqdo adeeg ku shaqaynayo sistemka automatiga ah oo sistem loo isticmaali doono. Tusaale ahaan, qof walba oo wax samaysta wuxuu heli doonaa rasiidkaas. waxaa ka horreeya rasiidkan aan soo qaatay waxyaabaha loo yaqaano boono ama nambar oo qofka uu goosto ama wax loo yaqaano token uu qofka goosanayo oo uu sistem ka baxsanayo. taas markii qofka loo gooyo kan kadib iyadoo nambarkiisa uu haysta ayaa qofka loo yeeri doonaa, haddana wuxuu sii mari doonaa broseeskii ahaa ilaa ugu dambeyn qofka uu helo rasiidkii iyo sidoo kale shahaadadii ee shatiga kala duwan ama adeegyada kale. tusaale ahaan, shahaadada hadda hortiina taallo waa shahaadada oo shatiga adeegyadaas kala duwan ayaa lagu qaban doonaa isla markaas. marka gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu tilmaamay in adeegan looga gol leeyahay in bulshada ay hesho adeegyo hufan isla markaana la yareeyo ama gebi ahaanba meesha laga saaro wax kasta oo musuq keeni kara. si arrinkaasi uu maamulka gobolka Banaadir uga miro dhaliyana waxa uu sameeyey nambar ay bulshada ku dhiban bixinta laaluushka ay si toosa ugala soo xiriiri karaan xafiiska duqa Muqdisho. annagoo iskaashanayna musuqmaasuqa maamul kaliya ma ciribtiro, bulshada ayaa la ciribtirta. sidaa darteed, bulshooy, muwaadinow, muqdishaawiyow, haddii aad la kulanto musuqmaasuq, fadlan nagu soo wargeli adigoo isticmaalaysa adeega nambarka oo nambarka aad naga soo wacay si toosa oo ah 86 52 52. waad arki doontaa asagoo meesha ku qoran. nambarkaasna wuxuu toos ugu dhici doonaa xafiiska duqa magaalada oo laga kontrooli doono qof walba oo soo sheega musuqmaasuq. qofkaas oo lagu caawin doono in musuqmaasuqa la ciribtiro tillaabo sharciga waafaqsanna laga qaado. toosa ugala soo xiriiri karaan xafiiska duqa Muqdisho. xafiiskan waa mid fududayn doona adeegyo badan oo dadka ku nool gobolka Banaadir ay helidooda kala kulmi jireen dhibaato fara badan. shaqo maalmeedka xafiiskan waxaa sheeda kala socon doona duqa Muqdisho iyo maamulkiisa. Nuure Maxamed Cali, Universal TV, Muqdisho. shirka tayeynta hay-adaha dowladda xoojinta wada shaqaynta xukuumadda iyo dowlad goboleedyada ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Nuur siduu ku waramayo wariyaheena Munasar Maxamed Cabdi. muddo laga cishaah oo ay mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ka shirayeen tayeynta hay-adaha dowliga iyadoo lagu halbeegayo wada shaqayn iyo horumarin ka reebtoon musuqmaasuq iyo nintuuxsi ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. shirkaasi shirkan oo budhig looga dhigayay 3 qodob oo kala ah dowrka dumarka iyo hay-adaha dowladda, tayeynta hay-adaha dowladda, iyo hirgelinta u adkaysiga marxaladda isbedelada ee waddanka ka dhaca. qodobadii ka soo baxay shirkan waxaa warbaahinta u akhriyay agaasimaha wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala. qodobka koowaad, ka qaybgalayaashu waxay isla garteen baahida loo qabo in la helo sharciyo iyo siyaasado qeexan oo kala xadida siyaasadda iyo maamulka hay-adaha dowliga ah. qodobka labaad, madashu waxa ay soo jeedinaysaa in ahmiyad gaar ah la siiyo in mas-uul kasta oo loo magacaabayo mas-uuliyad loo tixgeliyo xirfadda iyo aqoonta uu leeyahay shaqada iyo xafiiska loo magacaabayo. madashu waxa ay ku boorisay in dhammaan maamulada kala gedisan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay kala faa'iidaystaan dhexdooda xirfadaha iyo waayo-aragnimada iyaga ku dhex jirta. madashu waxaa isla garatay baahida loo qabo in la kordhiyo tayada iyo xirfadda shaqaalaha ka howlgala hay-adaha kala gedisan ee dowliga ah. madashu waxa ay ku boorinaysaa xarumaha waxbarashada sare ee dalka in ay ku saleeyaan manaahijtooda baahida xirfadeed ee ka jirta dalka, isla markaana ay dib u qiimeeyaan tayada ardada ay soo saarayaan. madashu waxa isla garatay ahmiyadda ay leedahay in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed ee xirfadla ah uu ka shaqayn karo deegaan kasta oo ka mid ah dalka, iyadoo aan lagu xadidaynin gobol iyo deegaan gaar ah, balse loo tixgelinayo aqoonta iyo xirfadda uu u leeyahay shaqada uu qabanayo. shirkan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa gunaanadka ka hadlay soona xiray xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha
محمد كينان وحونا الشيغي إن شركة نمان قضبادي كسوة بحي أو هرقلين تيد اللي هي حفيز كريس الوزارها سيدا أقول رخصيها بضان ساعة بضان أسود جوغني نكون كان مهمة دولي هاي نغرا لغا هدلي صابتا عسكوغن نمي أنا واحد مهمة سيدقوني أهربين عدنكو أكي إن شاء الله وحكستو أو خلدادا أو يرير أما ووين ما شكد عي أنا مزولك أنا شرير كان سواق القابل نمركا waxaan ka gabanaynaa wixii khaldamay waraaqaan idin soo diri doonaa oo evaluation ah waad noo soo xiriirin doontiin wax kasta aan ka qaban karno waxa ka qabanayaan si aan aysan u dhicin marka dambe aan dib u kulanno marka taas waan idinka hagaajin doonaa insha Allah mid xigta runtii waqtiga aad nasiiseen oo muhiimka ah inaan idinka mahadceliyo dabcan dowlad goboleedada madaxda ka timi heer wasiir iyo heer agaasime inkasta منصر محمد عبدي يونيفرسال تي في مقدشو حبنا كترسن قلها وسيرة الصومالي لان ايام مانتا كقيب قلي مناسبة سعوني سي مدلبة مع المود قرحان مناسبة داسي وحالو قهل لجي هاي ادها SIRC يسيدو كالي CDCH دور كي اي كقاتين دور شدي كقبصون تي الصومالي لان وريهينا عبد الرشيد عبدهاب حسين اياك سوهل لي هرقيسة waxaanta magaalada Hargeysa ka furmay shir ballaaran oo soconaya muddo laba cisha ah shirkaasi ayaa waxa soo qabanqaabisay hay'adda Sirik oo fadhigeedu yahay dalka Sweden oo gacan ka heleysa isla markaana kaashanaysa hay'adda kale CDCH waxaana laga wada hadlayaa sida wacyigelinta iyo tababaradii hay'addu hore u soo qabatay waxtar uga geysteen doorashadii waddanka ka dhacday 13kii November gaar ahaan sida dadka tamarta darani u muujiyeen doorkooda ka qaybgalka siyaasadda ashirka ayaa waxa ka soo qayb galay dhalinyarada jaamacadaha ururada bulshada xildhibaanada labada gole wakiilada iyo guurtida xubna ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland iyo waliba marti sharaf kale ugu horeena waxa ashirkaasi hadal ka soo jeediyay isla markaana faahfaahiyay ujeedada kulankani Xasan Aadan Cabdi Nuuro oo ah xiriiryaha hay'adda CDCH kulankeenan wuxuu daaran yahay in aynu soo gabagabeyno hawl labadii sanadood ee u dambeeyay in badan oo idin kamid laga yaabay inay soo naga soo qayb gashay oo la xiriirtay xoojinta cilmigan madaniga la yiraahdo iyo dabcan xuquuqul insaanka sanadkii hore iyo sanadkanba waxaanu halkan ku kulanay kulamo aynu wax kaga dhageysan jirnay macallimiin ay kamid ahaayeen Dr. Uluf ujeeddaduna ay ahayd in la xoojiyo ka qaybgalka talada dalka dhinaca kale isagu waxa halkaasii ka hadlay Cabdullaahi Jaamac oo hagaasimaha mashruucda hay'adda Siriga fadhigeedu yahay dalka Sweden ujeeddada muxuu ahaa mashruuca wuxuu ahaa in taa la sii xoojiyo oo laga xoojiyo xagga muxuu ahaa xuquuqda insaanka marka saddexaad sano khubaro mutaqaana ka socota muxuu ahaa jaamacadda Lund University iyo hay'ad la yiraahdo muxuu ahaa Stockholm Policy Group ayaa muxuu ahaa cashar ka bixinay kulankan maanta waa gabagabo aan gabagabeyno muxuu ahaa saddexdii sano waxaan kula shaqeynahay inaad ka faa'iidaysateen ama aan falanay inaad ka faa'iidaysateen ujeeddada ugu weyn waxay tahay Soomaaliland xagga ammaanka dimuqraadiyadda iyo muxuu ahaa xuquuqda insaanka taasoo muujinaysa elashii ugu dambeeyay oo ka dhacay Soomaaliland gabagabadina waxa ka hadlay shirkaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland Cabdullaahi Ibraahin Habane Cabdullaahi Dheere in macluumaad muddo badan soo socday la soo gabagabeeyo oo maanta iyo berri aad ka doodi doontaan maantana cashada ka bixi doonaan berrina wixii macluumaad ee isweydiinaysaan iyo wixii su'aalaha iska weydiin doono marka walaalayaal way ka doodi doontaan muddo soo socday CDCH way maatsan yihiin Cabdi Rashid Cabdi Wahab Hussein Universal TV Hargeysa kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay maalinta naafada adduunka wariyeena Maxudin Xusni oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa warkan inoo soo diray kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi wasiirada wasaaradaha gargaarka masiibooyinka haweenka iyo ururka naafada Koonfur Galbeed hoggaamiyashooda ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay maalinta naafada adduunka oo ku beegan 3 December
شريف مختار علي او قدوميها نافذة كونفور قلبات ايها قوبتا كشاقي لبايتوين يعقبضها يستعددك نافذة اي كودقان كونفور قلبات لكن طبا برا مؤسكر النقطة هدين نقضاسا قيبتو بنافذة عادية كوا براليسكا هندوليالكا دوكسي هندوليالكا نغوليالكا كل لسو بيا فلان ما داما سنتر كارلن قلنا نافذة ميقوا ميلاك توصل جهاما له ماي بلاكاس ميلي انت دقنتي انت لسي انكو كوهي انت والسي انكو بري دلو دلو برا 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 نو والبرش السوق دي فضاوة عن انكو هين هني الهري رين مرقو ميلي انت والسي انكو سوق بيان ونونا ماي بوا سنتر اتون بيا قلتك عينو نافذة والا نقو هارتين انتو كورتا وبري ايجارنا مقالا كورا تبرتانو منو ساس درادية من عدانا قسمي ما وينا فدي وزيري دي وزاري دي كل فدي وزير كحجانك وزارة جرجال كي مسيبوين كمامل ككونفور قلبات بنت إبراهيم علي أو كلن كسوق بن غابسي أي مالن تن مهمة يقول لها هذا هاي نافذة كشركة جوبتا دد لجرجال أنا دد كي مدنا ما أنت جبتنا وايو وايو دد كعريامين تا عريان لقمة نقض اللحاتك لقمة نقض اللقاها قعمها لقمة نقض عندها عقلها قفك وابيلي كرا اللحاتك إستغوى تامو إلهي أبوري كرا عريان واكدقي كرا لكن محيو باعي هاي مورا لها قفك إن الله الشقية حقوق ديسة إنو هلواي سيدة بدن والا شاقي إنو وحبرشي هلو إنو عافيماد هلو إنو توبر هلو إنو شقوين هلو gabagabadii ku simaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi ayaa sheegay in maamulka uu mudnaantooda siin doono dadka curyaaminta ah wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka xukuumadan Koonfur Galbeed iyada ayaa u qaabilsan inay curyaaminta iyo masiibooyinka maareeyaan xukuumadda Koonfur Galbeed waxaa ka go'an cid kasta oo dhibaateysan oo shacabka Koonfur Galbeed ka tirsan marka laga soo bilaabo meesha Koonfur Galbeed ee Baraawo iyo xuduudeeda marka la yiraahdo ilaa iyo Eelbard iyo xuduudka intu dhaxayso xil waxa naga saaran yahay qofka soo dhibaateysan marka maba ku sii jiraan ba curyaaminta xuquuqdooda xoogaa lagu haystaa siday dadku u ordaan u ordi karaan meesha wax lagu qeybsanaa wax kama heli karaan muxdin xusni universal tv baydabo wiil waxa la socotaan warka telefishinka universal wuxuu si toos ah kaga imaanaya studio hayna ku leenahay magaalada muqdisho ugaas maxamed ugaas jaamac oo kamid isimada soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu caleema saaray degmada shaxda ee gobolka karkaar wariyeena maxamed madani oo boosaaso jooga ayaa warkan halkaas ka soo diray munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu caleema saaray ugaas maxamed ugaas jaamac baruur ayaa ka dhacday degmada shaxda ee gobolka karkaar waxana munaasabada caleema saarka ka qayb galay hoggaamiye dhaqameed aqoonyahan dhalinyaro iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka ah qaar ka mid ah wax garadkii ka hadlay munaasabada caleema saarka ayaa ugaas maxamed ugaas jaamac baruur u rajeeyay in alla u fududeeyo shaqada dhaqan ee loo igmaday anigoo ah gudoomiye ku xigeenka degmada shaxda Abdullahi Ali waxaan salaamayaa awalka ugu horeeya ugaas Maxamed ugaas jaamac baruur oo xafladiisa maanta aan ku hayno degmada shaxda waxaan kaloo salaamayaa ka soo qayb galayaasha sida caaqiliinta nabadoonada ugaas jaamac maxamed oo waxa lagu caleema saaraya degmada shaxda oo dalkaaga iyo dalkaaga yah oo dadkaagu joogo waxaan ku leenahay mar la saddexaad ku soo dhawow ugaasnimada maanta aan kugu caana shubayno inuu dadkiisa iyo dalkiisa waxaan faco ilaahay baan uga baryayna cimrigiisana uu dheereeyo diintana u furo oo u badiyo baanu rabbi u baryayna abdullahi ciise dhagax jare oo ka imay degmada yibaayil halkana maanta waxaan ku caleema saareynaa ninka hore magaciisa aan u soo sheegnay ugaas maxamed ugaas jaamac baan ku caleema saareynaa degmada shaxda maanta annaga oo ah ummad badan oo meelo badan isaga timi carab iyo soomaali leh madaxda soomaalido kii lamaad shay noqo intii ka maarantii xaasidkaagu maqan
مالك مشاد ما دبا موسى كغفور اين ادوغاس كيغ نوقتو اين ادويل كيغ نوقتو اين اد نلا جوقتو اين اد دلكا اي ديبد دبا نوغش نوغا واخ غشو اين اد ان شاء الله باذن الله تعالى اد نوقتو رن اين اد نو شيقتو رن اين كو شقيسنو وحنا انتاسي كديب لوغو عانا شوباي اوغاس محمد اوغاس جامع برور أوغاس محمد أوغاس جامع برور أيام مهد علم بلاران أو أجدية كقب جلياش على مسارك كذب وحب لنقاضي إنه سوء فن وجودن دون واجبات كرغني اللوئج مذي مركب ولا ليال وما سنتهين سير شرفت لأد إيسو دويسين إلهي وحن كبري سبحانه وتعالى إلهي إذن كيس سوماليا إني إسكو هجاكتو طبنك السنو أما شنت السنو إيد إمنا إلهي وحن كرجينيا إن نين أمد الصوماليات وقرقارو وتبليقا ودتكو لن أدحيو إلهي سبحانه وتعالى تاسن إلهي كبري مركو غورس وحنا على مساركا أغاس كعصوب وكالدقيني هاي إن أغاس محمد أغاس تامع وسرسمي أح وقصو بيري أضياشا لقن كصوماليات محمد مدن يونيفرسلتي في بوساسو حفلة يكون قلنا شبه نيجين لبعضنا أرضية ودم يستطيع برشاد القرآن ككريم كه أجعل وقب تهدلك كونفر أفريقيا وركن وحال كاسك صدر وريه نعدروس عبد حسن حفلة اللي أو أهيد قل جمنت اللي حاد مدرسوين كالبياني مدرسة الرحمة أو سمادة دلدة علماء الصومالية دلك كونفر أفريقيا يسكول كمسلم مايفن يسكول مجلة جوهانسبرغ دلك كونفر أفريقيا أجعل وقب تحفظ الصومالي ذي كده جنتها مجلة جوهانسبرغ دلك كونفر أفريقيا waxaa ka soo qayb galay waalidiinta caruurtooda ee ka qarinjiminaysay Muslim Mayfair School iyo madrasooyinka tacliinta Qur'aanka Kariimka lagu bartay ee Albayaan waxaana qarinjibiyay 20 arday oo kamid ardayda wax ka barata madrasooyinka Albayaan iyo Raxma ee hoos yimaada dalada culimada Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika xalfada intii ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxyaabihii ay ka barteen ardayda madrasooyinka ay wax ka baranayeen ardayda iyo waalidiinta ayaa waxaa la daadarmay gudoomiyaha gudiga fulinta ee culimada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika Sheikh Maxmuud Maxamed Adar hadaladiisana waxaa kamid ah xilliga aad joogto ayaa ka faa'iideysasho u baahan xilliga soo socda waxa ku anfici doonana waa wixii aad kala tagtay xilliga maanta aad joogto sida aad u maareysay ee uga faa'iideysatay sida marar badan tilmaamay maxmuud ka tilmaamana ardaygu wuxuu u dhaxeeyaa saddex qaybood maamulka iyo madrasada iyo macallimiinta qayba waalidka oo qayba iyo bulshadu la nool yahay oo qayb saddexaad ah saddexda qaybood isku dhinac haday u socdaan waa adag tahay ardaygaasi in uu horumar ama mustaqbal wanaagsan yeelan waayo oo wax iska adag waxaan kula dardaarmi lahaa dadka ku hadla luqadan aan ku hadlo oo ah inta ugu badan ee madaaristan hadda xafladda halka kule ee dhigata in tarbiyada iyo tacliinta kale xilka iyo xoogga ay saarayaan mid aan ka yaran ay saaraan guryaha markay joogaan caruurtoodu inay barato afka soomaaliga arrintaas waa arrin muhiim ah caruur fara badan oo aan aqoon baa jira haddii hooyo soomaaliya dhalay luqada ay ku hadlayaan waalidkuna waa luqadaas waxaaba laga yaabaa luqo kale inaanay aqoonin ardaygiina ma yaqaana luqadaas أنت سواء عالي أو كل حمار مركي أي كسو إدلا تهول كل جو قبنا يي أي مساجد كإمام شافعي حافظ الصومالي ده دقنت هاي وحال لجو قبتي شهادة جدونسين جدونسين يي أرضي ده لما يستي القرآن ككريم كأه مدرسوين كالرحمة يونيفرسال قار كم إذا والدين ته القرآن كعلم المهودو أي دميين dambayn waxa TV-ga Universal la hadlay maamulaha Muslim Mayfair School ee madrasada Albayaan macalin Basbaas waxa uu sharaxayaa xalfada la qabtay maanta waxyaabihii looga gol lahaa qabta loo qabtay waxay arday qalin jibinaysay arday Qur'aanka dhameystay sanadkan oo gaaray 20 arday oo ka kala socda labada madrasa iyo fasalka grade R ee ka qalin jibinay arday ka qalin jibinaysay ugu gudbayeen grade 1 Ali Dros Abdi Hassan TV-ga caalamiga Universal Johannesburg Koonfur Afrika magaalada London ee dalka Ingiriiskana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weeneeyay dhalashada Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa haate sidoo warkan ku soo diray wariyaha Cabdirashid Rashka oo jooga London Haragiya harir la saaray Hassan iyo Hussein abkoodo xasidiiti xuskaada diideen xabiskoodi xuqama waaye
kulankan ay iskugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan waxgaradka culimada diinka Soomaaliyeed, ayaa ujeedkiisu ahaa mid lagu weyneynayay sidoo kale lagu xusayay dhalashada Nabiga Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Waxaana kulanka intuu socday halkaasi lagu soo bandhigay qasiidooyin iyo weliba nimo ammaan, kaasoo lagu dal lahaa in lagu nooleeyo taariikhda Nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Rabbi salli ala al-habib Muhammad wa ala al-alimanum. Culimada diinkii halkaasi ka hadasha ayaa marka hore ka dhabaajiyay marxaladihii kala duwanaa oo soo maray moolidka, waxaana intaasi ay ku dareen in mar waliba loo baahan yahay in la xuso xabiibkeena Muxammed sallallahu calayhi wasallam. Meesha waxaa noo joogta rag adilaad ah, culimadii waaweyneeda meesha noo joogta, oo caawa aan rajaynayna insha allah inay nagaha qabtiraan masaa'isha ku saabsan oo dhan mawliidka, ixtifaalka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxabada Rasuulka, waxyaabaha ku waajin sida noogu waajibka tahay haddii Ilaahay idmo, qofka madmadowga uga jiro insha allah waxaan rabnaa qalbigiisa inuu furto haddii Ilaahay idmo. Kalad Ilaahay ayuu ahaa, naxariis Ilaahay ayuu ahaa, wuxuu ahaa mid waajib ay tahay inaanu ka jeclaano naftayna iyo owlaadayna iyo waalidkayna iyo xoolahayna iyo waxaan leenahoo dhan inaan nabiga ka jeclaanaa waajiba. Mar haddii ay sidaas tahana inaan had iyo jeeraala xasuusanno oo maaragtay xafladihiisa aan kor u qaadno oo wax kasta ay nagala fadli badnaadaan, waa saas wax siday keenayso sidaas waaye. Nabigeena Mukhtaara, haddaan annaga ammaanta qaarkood waxaan la leeyahay beriga waa gaalowdeen diintaad ka baxdeen walaxaad ku gaarsiisan, laakiin rabbul ciza ma uu gaarsii annaga maba gaarsii karno, maxaa yeelay rabbul ciza asmaada ilaahay qayb ka mid a lagu magacaabay, bil mu'miniina ra'uufun raxiimun, waa laba sifo ilaahay yaa ku magacaabaya rabbul ciza. Asxaab kuma magacaabin, bini aadan kuma magacaabin, dad kale kuma magacaabin, rabbul ciza darajaas gaarsii. intaa ka badan sharafta ay leeyihiin nabi maxamed waa ku xadgudbaysiin, ilaahayaaba wuxuu gaarsiiyey asmaadiisi sifadiisi sifo ka mid a uu ku magacaabo, bal sifadaas sifad ka mid a awba ilaahay nabiga kulligiis ku magacaabay oo maxaa laga dhigay raxmad inuu yahay nabiga. mawluudka fiiri maxaa ka dhex socda fiiri? ikhwatii fillaah, nabigeena waa jecelnahay, waa xusaynaa 24 saac, waa xusaynaa maalmaha gaarkoo farax u dhashana waaba ka sii weynta faraxa, waa ziyaado intaan halmaannay halki maalmaan sugayna maa xusayna macneeda maahane, waa farax ziyaada ah. adduunka dhan baa ku farxay, taariikhda adduunku u beddelay, isbeddel ayuu keenay, ilaahaa jeclaaday. waxaan hani'an lakum, begeysi wuxuu u sugnaaday ninkii macnaha dilaha ku roon yahay kasoo qayb gala khayrkan iyo macnaha dilaha ku roon yahay barakaadkan iyo laxadaadkan wanaagsan. waxaa waaye waxaa hoogay ninka haddii ilaahay ku roon yahay khayru khalqillaahi macnaha farxaddiisa iyo sharafkiisa iyo macnaha haddii ilaahay ku roon yahay ka macnaha bidcoobay. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo kulanku adeen magacaabista golaha wasiirada maamulkaasi Cumar Maxamed Soomana ayaa mar kale ka warramaya. xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shir ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in ay ka hor yimaadeen 57 xubnood ee golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee dhowaan madaxtooyada magaalada Jowhar uu kaga dhawaaqay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Cabdirashiid Cabdiraxmaan Warsame oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle kana qayb galay kulankoodan maanta uga qabsoomay magaalada Muqdisho waxa uu ka warramay sababta dhabta ah ee xilligan ku soo beegtay inay ka hor yimaadaan magacaabista golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. madaxweyne annagaa dooranay, si runtii si kalsooni aanu ku dooranay, doorashada aan dooranay waxaa noo muuqata marka hadda la joogo 3 bilood ka bacdi waxaa noo muuqata inuu yahay afhayeen heshiise gaara la galay, waxaa noo muuqata in dhaqaalihii yaraaya imaaraadkiiya laga helay dowladda federaalka ah, hal waddo oo 50 mitir maahana wax kaleu ku qabtinaan la arag, hal xafiis oo wasaarada ay leedahay wasaaradda gudaha ayaa waxay leedahay hal xafiis oo ay ka xoogtay laftigeeda degmada sida ugu dhaqmada noo muuqata. waxaa noo muuqda qaababka uu u dhaqmahayo oo ah dowladdan oo laptop laga maamulo oo hay-adihii horumarinta iyo wixii dhaqaalaha bixin lahaa oo dhan kulli akoonna loo samaystay
annagoo 3 bilood joogay waxa noo muuqata godka iyo dhibaatada ay ku socoto Hirshabeelle waxaan rabnaa in marka bulshada reer Hirshabeelle inaan ogeysiino arrimaha noocaas ah annaga ka xildhibaan ahaano ma aqbali karno haddaba markii shirkan uu soo dhamaaday kadib xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay soo saareen warmurtiyad ay ku cadeynayeen in ay diidan yihiin magacaabista golaha wasiirada waxaana ku dhawaaqay xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Qeyre oo baarlamaanka Hirshabeelle ka tirsan waxa magaalada Muqdisho ku kulmay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo gaaray ilaa 70 xildhibaan kala fadhigoodii ama kulanka isku yimaadeen kaasoo ujeedadu ugu weynayd ahayd la xisaabtanka madaxweynaha ay waxa soo saaran war saxaafadeed qodobka koowaad kadib markaa aragnay in la jabiyay qodobka 16aad farqadii 3aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku saabsan magacaabista iyo ansixinta golaha wasiirada qodobkaas farqadii 3aad oo sheegaya soo magacaabida iyo ansixinta waa in ay dhaafin 45 cisho marka uu la wareego madaxweynaha xafiiska qodobka 2aad kadib markaan aragnay inuu la yimid matalaad ka baxsan tii loo idmaday kaas oo ka hor imaanaya qodobka 11aad farqadiisa 1aad ilaa 2aad kaas oo qeexaya awoodaha iyo waajibaadka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle kuna qancay inuu noqdo afhayeenka maamulada Umar Maxamed Soomane Universal TV Muqdisho Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dhaqan dalka Koonfur Afrika kulan ay ku yeesheen dalkaasi waxay kaga hadleen horumarka uu sameeyay maamulkaasi waxayna baaq u jeediyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Koonfur Afrika inay maalgashi ku sameeyaan deegaankooda deegaanka horumarka socda waxa ka mid ah biyo gelinta waxaan arkay biyihii laga qaaday dhulka u dhaxeysa ee marayda maxaan ugu dhaa dhiita ay gunagado ee tagay ilaa Marsin iyo biyihi laga soo qaaday danood oo ilaa iyo doolo dhalo lagu faafinayo biyaha laga qaaday inay 300 km socdaan arin yaab la weeyo horumarkay kamid tahay waxyaalaha aan soo arkay waxa kamid ah webigi weynaa Jeena Dhaxmay oo kala gooyay dadka Soomaalida iyo Oromada waxa la saaray buundooyin aad u waaweyn shacabkeena waa u baxsadeen dadkiina aad boogu baxsadeen shacabkeena waa u baxsadeen buundooyin aan la yaabnay waxay ka soo wareegi jireen erar inta xagga kale laga soo maro herar laga soo wareego oo laga soo wareego xagga oromada bartankeeda xagga maalin dhaweyd ayaa isla saaray waxaa la saaray buundooyin aad u waaweyn oo baabuurta ku gudubto degmooyin cusubna waa laga sameeyey wax fiican ayaa loo qabtay ummadaana waa horumarkay ka mid tahay ilaa deegaanka horumar buu gaaray waxyaalo badan buu ku tilaabsaday maba ka warqabna meesha locationadii baa lagu xariisan yahay in mar la soo booqdo oo la soo fiiriyo investment baa jiro maalgelinna la samayn karaa waa degi kartaa waad ka imaan kartaa waxyaalo badan baa jiro markay dhalinyarada waxaan ku boorinayaa hadda dhalinyarada wacyigelin badan baa la siiyaa dowlad deegaanka wacyigelintaas waxaa ka mid a inay shaqaysan karaan business samaysan karaan kow inay wax baran karaan waxbarashadoodii ay horumar ku gaari karaan ay dowladdii u shaqayn karaan inay mataqaanaa meeshay doonaan aadi karaan taa ayada la fiidi waa horumar dhalinyarada ayaa waxaa mataqaanaa midnimada iyo sharafta ay ku imaan kartaa marka ugu horeyso inaan nahay dad barta ay ku sugan yihiin meel kasta adduunka ku sugan yihiin inay isku xiran yihiin waana iska warqabaan aynu gacmaha isqabsanno dalkeenna aynu ku aadno horumarka iyo nabadda iyo noloshan aan ka shaqayno adduunka waxaa aas-aasi u ah nolosha la idin sheego haddii nabad la waayo nolol ma jirto nabaddu marka PDSI maanta gamca ay isqabsatay oo hormartay meel walba ay joogaan South Africa gobol walba ay kala joogaan annaga gacantaadan ay nala soo jaatay waqti dhow in ay oramadii dalkeenni ay dadkeenni aada u laynayaan oo dhibaato badan ay waddankeenni haysato oo barakac badan waddankeenni uu ku jiro barakacaas iyo dhibaatada waddankeenni maanta ka taaganna DDSI inay dadka South Africa jooga waddankan intayna joogtahay inaynu gacanta isqabsanno inaan dadkeenna u gurmanno inaan dalkeenna u gurmanno dadka ku barakacay inaan dadkaasi dadka sugayaan waa innaga waxaa jir jirtay biyola-aan baa jir jirtay waxaa jir jirtay waxbarashola-aan baa jir jirtay maanta alxamdulilah
magaalada muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu caleemaysaray yuusuf kulmiye culso waxana munaasabadaasi ka soo qayb galay odayaal iyo waxgarad munasir maxamed abdi ayaa ka waramay xafladan oo lagu caleemaysaray gudoomiyaha gudiga maamulka iyo siyaasadda mudane yuusuf kulmiye culso waxa ka qayb galay odayaal waxgarad siyaasiyiin iyo marti sharaf kale waxgaradkii iyo hoggaanadii dhaqan ee munaasabadan ka qayb galay waxay sheegeen kuna dheeraadeen sida yuusuf kulmiye looga doonayo inuu uga soo dhalaalo mas-uuliyadda loo idmaday isla markaasna waxay sheegeen in rajo weyn ay ka qabaan shakhsiyaddiisa oo ay ku tilmaameen howlkar intaas waxaa la diyaarinayay oo la xulayay qofkii xaajimare lagu bedeli lahaay guddiga maamulka waa soo xuleen nin ma taqaanaa waxay keeneen nin waxay keeneen booska miro buuxsha odayaasheenna dhaqanka waa loo yeeray waa aqbalnay waa soo dhaweynay waa u ducaynay waa caleema saarana annaku waxaan usoo gudbinay bahweynta soomaaliyeed oo kala gedisan oo soomaaliyeed oo fadhida meesha noo soo aabushay xafladan aada kugu qiimaha badan gudoomiyaha beesha abakar maamulka iyo siyaasadda waxaan raa marka hore inaan u duceyno oo aan u duceeyo ilaahay u barino odaygii meeshaan baneeyey mira cali cusub leh ilaahay u naxariisto jannatulfardows allah ka waraabo innagana sabir allah naga siiyo intaa kadib marka ku xigta waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo saaxiibkay yuusuf ilaahay ha ka dhigo xilka loo igmaday kolba ninka inta abakar fiiriye uu soo saaray waa dareemi karaa waa nin culus culusog awowgiis ilaahay ha ka dhigaan lay waxaa aabiis haddana la yidhi kulmiye kiida soomaali kulmiye allah ka dhigo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda soomaaliya ciise wehliye maalin oo ka hadlay kulankani ayaa la dardaarmay gudoomiyaha la caleemo saaray yuusufkiin waxaan leenahay anoo ku hadlaa magacayga iyo kolleyba inka axaabka aan nahay oo aan ka wakiil noqon karo waan kula shaqaynaynaa haddaa xumaaqii hagaa khabaaqaba haddaa xumaaqa waan kula shaqaynaynaa kaa yeeri weyn haggaa khabaaqada waan kula shaqaynaynaa waa kaa rabli marka labadaba waa nagu tushan waxaan leeyahay yuusuf dhibaata maantii kuu ku tahay laakiin waa dhibaaka la rabo waa dhibaako bini aadamka ay raadsadaan ay rabaan haddii uu xaliyo oo ku guulaystana maaragtay magac iyo wanaag iyo leh xataa haddoo isku dayo meel gaaro waa wax fiican ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay yuusuf kulmiye culso waxa uuna yidhi iyo xafladdii waxay ku saabsaneyd waa la yidhi xafladdu ma ahayn mid oo dabaaldega ma ahayn mid la isugu hambalyaynaayo waxay ahayd mid waajibaad laysku siinaayo laysku faraayo in ummadda midaynteedu uu noqdo saldhigga waxqabadkeeda munaasir maxamed cabdi universal tv muqdisho jaaliyadda soomaaliyeed ee minnesota dalka maraykankana waxay u dabaaldegeen sanad guurada koowaad ee aasaaska maamulka hirshabeelle siduu ku soo warramayo wariyaheena deeq darajo jaaliyadda soomaalida ee hirshabeelle ee ku nool dalka maraykanka ayaa munaasabad isugu jirta dabaaldega sanad guurada koowaad ee dowlad goboleedka hirshabeelle iyo soo dhaweynta madaxweynaha cusub ee hirshabeelle maxamed cabdi waare iyo golaha cusub ee wasiirada lagu qabtay magaalada miniya bulis ee gobolka minnesota munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda soomaalida sida culimaudiinka waxgaradka haweenka iyo dhallinyarada ayaa waxaa lagu muujiyey taageerada loo hayo madaxweynaha cusub ee hirshabeelle iyadoo dadkii ka hadlay munaasabadaasi ay si isku mid a usoo dhaweeyeen maamulka hirshabeelle aan wanaag badan aan ummadda aanu anfarno annaga haddaan nahay qurba joogta mar walba waxaana saaran inaan ka shaqayno wanaaga isku xirka dadka sanadkan sanadka hore markii madaxweynuhu horreeyey la doortay cali cabdullaahi cusub oo duco iyo guubaabo ah iyo soo dhaweyn
haddana waa markii labaad hadda madaxweyne kale noola dooray marka waa soo dhaweynaynaa madaxweynahaasna waxaad dareemaysaa dadka shabada dhex yiraan degan inay yihiin dad nabadeed dad nabada jecel mar walbana ka shaqeyn badan waxaan u mahadcelinayaa walaalihii qiimaha badnaa ee soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan ee maanta lagu maamuusayo maamulka cusub ee Hirshabeelle uu madaxweyne ka yahay maxamed cabdiwaare iyo madaxweyne ku-xigeen cali guudlaabe iyo guddoomiye baarlamaan sheekh cismaan barre waxaan leeyahay ilaahay ha ka dhigo kuwii garta xilka aada u culus ee loo igmaday noqdana kuwa ku haga reer Hirshabeelle gaarsiiya horumar iyo barwaaqo aniga oo ku hadlaya magaca guddiga qabaqaabada in aan idinkaga mahadceliyo imaatikiinaan aad imaadeen xafladan aan ugu talagalnay soo dhaweynta madaxweynaha cusub maxamed cabdi waare iyo sanad guuradii ka soo wareegatay halka sano maamulka Hirshabeelle waa maasantihiin anigoo ku hadlaya magaca guddiga aaway waa hameen farxadeed weeye soo dhaweynta Hirshabeelle aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay soo dhaweynta lagu soo dhaweynayo madaxweynaha maxamed cabdi waare waxaan leenahay hambalyo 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 gobol walba waxaa dhisa qurbo jooga marka haddaa ka seexataan dee ma shaqaynayso hadafkii lahayd Hirshabeelle ma gaarayso waa inaan anaga u kacnaa dhalinyaradan wiil la hadlayaayo insha allah wax ma boqol daar iyo konton daar la aruuriyo wax badan bay qabataa محمد مصنور ديق درجة يونيفرسيتي في مينيسوتا warkaasi wuxuu ka imaanayaa telefishinka Universal markan qodobka ugu dambeeyay ee dibadda xulafada uu hoggaaminayo Saudi ayaa soo dhaweeyay Cali Abdalla Saleh oo ka soo horjeesto kooxda Houthiyiinta xulafada uu Saudi hor kacayo ayaa soo dhaweeyay hadal ka soo yeeray madaxweynaha hore Yemen Cali Abdalla Saleh oo xogagiisu ay dagaal kula jiraan Houthiyiinta kaas oo wada hadal ku baaqay hadalka xulufadu ay soo saartay ayaa lagu sheegay in go'aankaasi uu yahay mid hoggaanka qabanaya isla markaana la safanaya rabitaanka dadka Yemeniinta ah isla markaana ka xoroobaya dhibaatada iyo dayacaadda ay wadaan ciidamadaasi Master Saleh wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay in bog cusub la furo hadii isbahaysigu uu qaado xanibaada isla markaana uu joojiyo weerarada laakiin Houthiyiinta oo ay jaalihiin ayaa arrinkaasi waxay ku tilmaameen mid qiyaano qaran oo ku sameeyay madaxweynihii hore ee dalka Yemen. Guud ahaan daawadayaal waxa inta ku dhana warkii aad kala socoteen telefishinka Universal anigoo Maxamed Cabdinaasir ayaan la ayaa warkii idin la socodsiinayay intaynu ku kulmi doono warka kan xiga sidaas iyo nabadgelyo.